مردنا حلقة سوكلا حلقة صلاة لقوم بقرابة هاد قوب تروح هاد كدي باب كيف أكو تبي إنما دي خلا يركول أربعين سوق هذا halkan oo kamid ah goobaha dabku ka dhacay maanta oo ka u dhaw suuqii hore waa heen isla markaana ah goob bakhaar ah oo lagu kaydiyo qalabka kala duwan ee lagu iibiyo magaalada Hargeysa ayaa dab qabsaday isla markaana waxa soo gaaray ciidamada kala duwan ee dadamiska Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa kuwaasi oo damiyay isla markaana baqtiyay dabkaasi ka dhashay goobtan lagu iibiyo qalabka kala duwan ee la adeegsado taliyaha ciidamada dadamiska Soomaaliland oo ka warbixiyay qaabka falkan dabkan u dhacay iyo sidoo kale qaabka ciidamada dadamisku u damiyeen dabkaasi ayaa waxa uu yiri sidan baqaakan oo kale hoos ku xidna qalab leer kale meesha way u daayeen marka baqaarku hadduu ama gurigu hadduu xiran yahay oo gubanayo waxa la arkaa goor dambe uu dabkii u baabiyay marka baqaaradeena iyo bacmishirheena waxa lagu taag waayay war meheradeena ka war haya marka ka maqantiin ciid waa inaad joogta habeenkii markaad ka tagaysaan wayna isciid ciid si xata adduunyada kale waxa dheeyeen baalo detectors dheera baarayaal dheera oo intu qiiqi uriyo digihii file arkina oo ku bixna laakiin inagu inshaal weyn u gaari doonaa oo sharci aan soo wadnaa ayaa qasab ka dhigaya marka mushkilad waxa weyn meel xiran baa u gubanaysa dadkiina way man maayaan kolba laba saacadii baa eegi maayaan marxad ka tagayaan talaashada ka tagayaan maxaa dhaan leerka ka tagayaan marka dabku inaga ka gardaran wixii uu dabku rabay hadda jeer markaad ka maqantay meeshaada ama degan tahay ayuu dabku dagaa marka waxaan dib u qeylo dhaan ugu sameynayaa war bakhaaradiina habeenkii hala sixdo intaa ka maqantiin qaadadoonaysaan boqolka qufuul ku sameysaan imika jabniinkii jabisiyaan jabinna saacado qaatay waxaana ku xirsan tuugta waa ka xidhi taqaanin laakiin tuugeedii ku jiray dabka la yiraa kaa kama warhaysaan marka hadal waxaan soo gabeynayaa waa inay ka war hayaan habeenkiin la seexdo galabtii duurkii markay maqan yihiina wayna qof sii jooga way tan iyo daba badan baad baktiiseen Hargeysa dabka ugu badan aad baktiisaan maleerka keena maxaa waxa ugu badan ee keena waa ba way isku wada jiraan gargiira oo siya keena leerka keena ciyaal baa keena gaasta keenta marka lama oran karo wax sababo kale ayaa keena iyaguna dhankooda waxaa ka warbixiyey qaar ka mid ah dadkii goob joogayaasha ahaa ee markuu dabkani dhacayay soo gaaray goobtaasi markay ahayd abaar duurkii ee salaada duur lagu jiray ayaa qaybta dhinaca galbeed ayaa waxaa ka baxay qiiq qiiq markuu ka baxay ayaan anigu wax ayaan meesha ku cararay war meesha gubanaysa mayda arkayn meesha gubanaysa mayda arkayn kadib abaabkii baan laagay abaabkuna wuxuunaa meeraduna xilligaasoo kale xilligii salaada lagu maqnaabay ahayd goobtuna waa xidheed kadib abaabkii baan ku jabiyey inamadii kale ayaan kuuli arbiyey soo qaada bii baanu sinir ku xakamaya intaa awoodiina kadib gudii baanu siiyu gal oo dabkii xakamay kadib qiiq fara badan bay hafiyey dibaddaan u soo baxay markaa fardadii kale ayaa furay markaasaan aanu garaacnay qolada dabdabiska marka intii hore oo dhan waxaan islaydee xakamayaday dabka intuu leegii dabka wuxuu farabadnaa gudaha hore ayuu dabka u farabadnaa marka sidii baanu dabdabiskii aanu dabka baktiinayay aanu ku dalbanay marka alxamdulilahi rabbil caalamiin si wanaagsan bay noo soo gaadheen meeshiina dabkii boqolkiiba boqol waanu xakamaynay waayaa dad ka mid tahay dadkii ugu horreeyey ee albaabka jabiye goobtan yimi bal waxaad nooga warbixisaa ama dadka u sheegtaa goobtani maxay ahayd maxay ka shaqayn jirtay maxaa lagu iibiyaa qaab noocee bal goobta waxaa lagu iibiyaa dharka jilmadda ee bacadlayaasha iyo shandadaha ciyaal iskuulkiiyo amba qalabkan waxaa lagu qaato kombyuutaradiiyo yaa shandadaha gacanta lagu qaato dharka kale noocnooca ee jilmadlayaasha iyo bacadlayaasha iibiyaan marka meeshanu jilmad la ayaa ahayd marka alaabta gubatiina alaabtaasi ayaa ahayd marka adiga markii aad halka timid wax gurmad baa laydii soo dirsay mise dar ilaahay waxa ka marisay maya anigu dar ilaahay baa meeshuu mari dar ilaahay baa meeshuu mariyo guro dhinaca galbeed diiq fara badan ka soo baxay un baan arkay kadib oo ku soo cararay waxaan arkay meeshiio xidhan kadib waxaan ku jabiyey laag ayaa ku jabiyey inan baan kuli war xadhigaa leerka naga jaro ku lacaysto xarigii leerkana jaray
مرقى بيو عيب ماشي أنا تبي بقرصة أنا أود أنا هاي تيني ببختيسو أيارو أنتي أودن أرخصش مني نوعي عدد كم إذا عدد كيو سوري بالخسارة ها أصلا ده مش هو سوقاري أنتي لك بتقياس كرصة والله هنا ده الخسارة فربنا بمش سوقاري مركز مارد مركز ديت يا على في بدك هيك واحد فور ده مش بيرن بده بدك عاري لكن سبدك يصير ده بقى آب بلوح كبير أو مع المردي كلو عاري قاعد قصد الحين هو محمد عاقل محمد أنا أقول حنا هاي دتك قف توجا أما قف كل أولن كري قف كأقوه الرجيب أنا ماشى قبتي ونهرد جنا ميس لرام كورة استا صلاة الظهر بقى لقوش شري صلاة الظهر بقى ويسستي أنا قول صلاة الظهر ويسستي ويسستا ككعي أيا أنا كي ماشى شغالها توجا لبا نبى شغالها سيدا عاد يا ماشى توجا لبا نبى صور دافعي حاجة مساد كي دافعي أنا ما ويسستي مركب ماشى إذا أي سارة يقع وتكون السلاد بام ديار غروبي. السلاد دي مركانو ديار غروبي. أي السلاد دي قلاي. السلاد دي أنا قو قلاي. ونمش حقي ده يجين. أيون الناس كريو أو مكانو قدو ونقف فوقين. أو ده ليه على كلا تام بيروح ومش هو جبنسا مش هو جبنسا. السلاد ما كبر حنو ما كبودي. السلاد دي كبودي أنا يا أسكري قو أسكر معني. الباب كان صار قفن. ما صار رتشناي. مركان صار رتشناي. طب كيو اللي كمان غوري. وحن صار الله بتبنا كان يستعيد دبس كان قرعي. أنت هسه مش هكذا عميش. مركا النقيقة يضربكم حي صون كرسا مركا واحد. ضربكم نيو وسيدان أنا أركي يقولك ما دام إحنا نمك شغالين كسب حن كونه يقولك هذي غي هل كل يرك حرب كسب قلو أيوك هذي غي مركا بقول كي بس سالي سكاش وعنو علينا نضرب كع نضرب كع أيانو علينا. خسارة أنت لك بس روك سوي يمك كاري ونارنا. خسارة الميش يعني بخار روح هول سيل بخار تشيل مدوها وعلاقة نرك نقول نقيم تشيل تفارغ نقول نقيم تشيل بقالنا هرجسوا لما كي بتشري لما دي هيدو ده قدام بيسي هانتي ده لقو صقر لما قياس كرا قاعدي كم مال بو كينه هانتي ده مركب بخار هولسيلر أو تشيل مدلوا ها ده كورونا نسيا دجن محمد عبدي تفرغ نسيا لاب تكيب تشري مركب بخار كنا ريا كبو ها نوح محمد عبدي يسيد برالي تلفش قعد كبر جافكا هرجيزة إن شاء الله سودو هذا لجان كات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوكا غولا هين و غوتشي و ايشا بلكتيدا انتو سو غدلانايو هذا البقم هاجر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها يو اونلاين جيمسكا هدبا محمل سو غشو غوريغاغا حفيزكاغا يو غوبتا دا شقو فضلا نغلا سو خريد نمبركا غابن 121